walaalaha iyaga qasa ee dhibaatooyinka lagu hayo ee kumaadka lagu hayo ee deebeedinkeeda leeyahay la leenaayo ayaanu u karnaysa u damqaneyna laakiin wax laaliin waxaanu qaban karnaa oo deed taa kulaynta yar hadii loo geynaayo aan ahayn deema jirto meel aanu marnay meel aanu ugu tagnatoona garanay waagag dowdiyal munaasabadani aynu ku sugannahay oo ay soo qabagabisay wasaaradda diinta iyo awqaafta jamhuuriyadda Soomaaliland oo lagu taageerayo reer Falastiin reer qasa ayaa waxaa loogu ururinayaa dhaqaale iyo sidoo kalena taageero buuxda ayaa loogu muujinayaa xirir reer Falastiin ay dunida muslimku ay ka aamuseen ayaa ay reer Soomaaliland isku dayayaan gaar ahaan caasimadda Hargeysa haweenkoodu in ay dhaqaale u ururiyaan maamadan hadda garabkiiga taagan ayaa ahaa qofkii ugu horeeyay ee ku dhiirata in ay dhaqaale u maxay ahayd deeqdo walaalaha reer qasa ee ku dhibaataysan reer Falastiin ee hooyo soo dhawu goreyn بسم الله اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ابراهيم من جديد وان دوي هوي ان محاضرتني ما تو شيخ مصطفى الله كو غلى يو ددكن لا تاغيريو ان اد مخيده اوغو هورايسو او اد دقالها اد كو ديقدو وها اوغو ايني كو ريخيا مخوها بسم الله وحي اوغو ريخايا هورتا ان ماشي وا كوب خيريه ان الله سبحانه وتعالى قف والبو خدوني انو وانا كلا كلمه ugu horeen aniga taasi ugu riixnay talabaad walaalaha iyaga qasa ee dhibaatooyinka lagu hayo ee kumaadka lagu hayo ee deebeedinkeeda leeyahay la leenaayo ayaanu u karnaysa u damqaneyna dhaqaalaha aad ugu deeqday waa imisa $500 way $500 baad ugu deeqday reer Falastiin reer qasa in sawirada ay warbaahintu baahineyso ee reer Falastiin reer qasa ma daawataa adigu aad waan daawadaa laakiin in badan kala ma xiriirin waan eegaa laakiin in badan kala ma xiriirin dadka sida ay daba anigu quluubta aan kala socdaaba sababtay tahay qof islaam marka ay la dhibaayo qofkii kalena uu la dhibaatoona laakiin wax laaliin waxaan u qaban karnaa oo deed taa kulaynta yar hadii loo geynaayo aan ahayn deema jirto meel aanu marnay meel aanu ugu tagnatoona garanay haweenka ku daawan doona ee reer Soomaaliyeed iyaga maxaad duray safar waxaan u dardaarmay walaalay in muslimiintu horta sideedaba gacmo is qabsadaan caalamul islaam inta uu ka tara leegahay inay gacmo is qabsadaan in kitaabka ilaahay weynayaan in walaalahooda falastiin ma garanaysay ay u gargaaraan in qof kasta oo dhibaateysan oo islaama oo meel ku xayiran ama la dhibaayaba ay ka damqadaan waayo xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam qofka muuminka ima rumaynin haddii aanu naftiisa wuxuu la jecelyahay nafta walaalka la jecelaan waxa ay ku deeqday $5,000 maamadani waxaanu ku sugannahay oo wali socota munaasabada qaranka loogu ururinayo looguna taageerayo reer qasa waa Mustafa Shifo MMTV